laba arin aan rabaa labada arin aan rabaa waxay tahay mid ka mid ah in gabadhii horta in xaaladaha ii sheeg anigii aan qabo waaba dafirtay in la waco in anigii aan qabo cadeynteedii anigoo gacanta ku haayo oo dhan kasta aan heli karo soo bandhigi karo haddaad iga dalbataan markii ayada ay diido markhaatidii bandhigi karo sheekhii bandhigi karo inkiis qoraaladii iyo codadkii whatsappka aan isla wadaagnay aan heli karo in aan qabo soonkii haddadaan isnikaxsanay intaba cadeyntood aan haayo in gabadhii horta arrinkaasi la weydiiyo lambar kow haddii ay dafirto inkiis aniga custom loss-kii igu dhacay waxaasoo dhan haddana waxaa iga sii weynaaday dhankii caruurtii labada caruur ay ii haysay iyo ayadii in haddana aan sii weeyo marka dhankan kalena waxaan u baahanahay arrinta labaad aan u baahanahay waxay tahay in caawin laygu sameeyo nidaamyadii aan waday shaqadoodii xirfadooyinkii aan waday still xirfad way igu dugan tahay waan hayaa shaqooyinkii qeybo ka mid waan wadaa balse maadaama aan awoodi waayo dukaankiiga nijaarkiisii aan bixiyo aan xiray xarunta meesha ku taala la arki karo xiray oo custom loss-kii ugu dhacay dib waan u raadsan karaa in nidaamyadii aan ku shaqaynayo kale aan helo dukaankii helo xirfadii waan haystaa aan helo gaarigii yaroon ku dhaqaaqay inkeys ayadiina barnaamijkaas layga soo cadeeyo oo la ii waco inkeys haddii ay dafirtana cadeyntidii soo bandhigo in xaaskaygii ay tahay saas lagu ogaado inkeys haddii ay diidana waa ka wixii kaloo markaas sharcigu qabaa in aan marno hadalladaadi waxaa ka mid ahaa inaad tiri ninay guursanaysaa maxaa ka jiro aada weyn waa markay idhaahda ani imaba qabtidba waalidkaygiina haddaad la hadashay oo ana aan dafiray imaba qabtid mana ahayn in waalidkaygii aad la hadasho maadaama aan ku dhahaa ani ima qabtid waxbana ima dhinneen adha ima qabtid adhaa waalidkiina la hadla waa khasab balanti waad ka baxday xaaskaygiina waa taa markaan dhay gu dhahda xaaskaaga miihi saacaddan laga bilaabana ani nina ma guursanaa caruurtaadina waan hayaa waa kaa nina na guursanaa marka naagtan maadaama ay iyaduna gabadh dhib badan ay tahay adna aad jecesha maxaa xala marka gabadhan waa dhib badan tahay gabadhan saa sheegtay way kaa daba wareegaysaa haddaad naag kale kuu guuro lacag ku siina ka war kaba wanaagsanba allah oo nin daahirow kamid ahaa gabadha markii aan isku laabanaynay waalidkeed may ogeyn oo markii waalidka ogaadeen inaan isku soo laabanay ayay tirinaya oo anigu waalidkii way igu waxaan beeli karnaa intuu iska dhaafo buuqa haddii uusan u arkin naag dhaqmays hadduu u arki naagdhaqmays ku caawe fiiri haddaad arkaysa naag dhaqmaysana waa okay waa la hadlaynaa haddaad u arki weysa naag dhaqmaysa daahir su-aalaha i weydiisay waxaa ka mid ah waxay dhahda haddaan naag kuu guurino ka waranad idhaahday horta xaasaa hadda aniga ii joogo laba caruurna ii hayso qabo xaamilena ii eg oon aan qaba hadda ha ayada marka ayadoon qabo aan midaanna guursaday ma fahantay midaanna micnaha u guursaday waxaa ka mid aheyd gabar wiil ii dhashay oo geeriyootii alla yarxama laba sano duugan ay la ilma adeera tahay gabadhaani gabadhaasi wiil ii dhashay nairobiga ka imaaday iyadoo nairobi wiilkii ku hayso lix bilood soo jiray nairobi la aaday horta inta markii ku dhashay leen biljikaan ku dhameeye daahir gabadha bedel waxay ii noqotay oo ilaah ii siiyey gabar aniga iga geeriyootay wiilna ii dhashay nairobi iyadoo xamar ku dhashay nairobi wiilkii u kaxisay soo noqotay leenkii hooyadeed xanuunsan darteed usoo noqotay gabadhii waxaa dhacday marka in ay xanuun keliyaha ku dhaco nairobi kusoo xanuunsan intii marka imaaday hooyadiiya geeriyootay horta saddex bilood gudahooda ayagoo xamar joogaan kadib ayadiiya haddana dhowr bilood kadib geeriyootay leenkii asagoo markaasoo baxay wiilkeedii ayadaba barnaamijkii in ay haddana dib u noqdaan rabaan gabadha haddii geeriyootay wiilkeygii waan soo kaxistay waan la joogay waan haystay ilaahay maqaadiirtiis gabadhaas tan hadda gabadhan aan sheegaayo aan isbaranay abbaheedaan ka doontay inkeys wuu isiiyey
gabadhii markaan guri geystay wiilkii aragtay ay isfahmeen wiil yar hadaba 7 sano jira markaasna 6 sano jiray hadaba wiilkii markay wareysatay in gabadha hadamay u sheegay marka kulli anigana waa aqaanaa hadamay gabadhaasi inuu ii sheegay dhaada markaan u sheegay gabadhii way isfahmeen ilmaadeer aanahay dhaada la yarxama hadii bidiriyota ana bedelay ku gashan laha marka gabadhii inuu hoow aad ay ii dibtay oo maseer ha noqdo gabadha ku wareysay lana qabay ay ugu soo gashay ogeed مصير iyo waxyaabo iyo aniga iyo jacaylki u qaaday kadibna waxyaabo iyo dhan burbur igu sameeyeen ayadina hadan banaankan iga fariisatay marka gabarna waa qaba alxamdulillah wayna ii joogtaa oo ayaga dhan ka wada horeysay arag uma yahay one question gabadha wayn ee qabtay iyo gabadha hadda ee ku dhibaysatay jacaysha والله الحمد لله الحمد لله هرتا جعل هدي لا دو سيدي سبا waxa waaye ninka raga sidii saba haaskiisi horta waa inuu jiclaada mar waliba may xaqiiqo bana baxsuuj labada gabdhood tii wada qabtay gabadha haaska hore qabtay iyo tan hadda ee ka daba guustay hadamada ah labadood tii jacaysha gabadha hadda aniga aan qabo waan jiclahay kuni ko jeer wayna ii joogtaa hadda aan kula hadlay way joogtaa qalbigu laba maaho ma qaybsami kare tee jeceshaa serios oo aan kuu dhisnaa oon kuu qurxinaa gabadha hadda aniga aan qabo ii joogta caruurta iheyso a kuni kuu jecla oo hadda gurigeedii aan joogo xaamilana ii siiya okay hadday sidaa xaaladu tahay tii hore iska ilow marka hadday iyadoo isku birisay waxaba waqtiga ku luminin mustaqbalkaaga ee ganacsiga aan soo baarayn haddadaan kuu soo diraya shaqooyinkaaga inaan kuu xoojino oo wax aad naga darbata aan kula aruurina ka shaqee taas kalena iska ilowba diyaar iyo nus daahiro diyaar iyo nus ha maxkamada maxkamadu waana wey jacaylkiintay xaaraanku dhici laheedna hasdaahiro maadaama maxkamadu ay furantaha soma hadda waan hadli karaa anagu kale kuma toonimi karaa soma ha niyo horta daahiro bismillahi raxmaani raxiim horta maxkamadu waa furan tahay hadalku meel fiican ba hadda iskugu biyeemid ninkan amarka hore waxaan u haysatay inuu hal gabadh uu qabo oo gabadha uu noo sheegay horay oo intay kala tegeen haddana isku soo laabteen familkiina ayna ogeyn laakiin hadda muxuu gadaal nooga sheegay gabadh kale inuu qabo oy guriga u joogto hadda wuxuu noo sheegay inay gabadhii hore macnaha jacaylkeedii iyo nolosheedii suu duba carriyay ay hantidiisii iyo dhaqaalihiisii uu ka burburay hadda u baahan yahay marka in la garab qabto an waxaan dhihi lahaa horta daahiro ninkan waxa weeye reerkiisa cusub iyo inuu ku burburna horta kiisa cusubaa iska haysto oo gabadhiisa cusubaa iska haysto taa horena maadaama oo ay ka tagtay haddana kusoo laabatay haddana ka tagtay waxaan dhihi lahaa sidaa kaaga maqantaa kaaga maanaato tii hore maaha tii dambe waxa tegey waa tii dambe miya tii hore waa joogtaa marka ha iska socotee walaal marka waaya awlaad hadda u haysan waxaa leenahay ha furin ku adkee laakiin maxkamadu warkaagaa jiro daahir warkaagaa jiro